Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asahab tak kau heran bertanya YouTube kah? BT Construction Channel wa idin salamai. So doa dah wahat tu so doa tin. Asal kini lewat ya program itu skedjap. Hari wahan undi hari ni lesson one. Lesson one wah kundi hari ni 2D or one room ah. Ama one room am kundi hari ni 2D kisah. Marka lesson kan han samene na 2D 3D na samene no yo daqadi he boss ke fini sanayni na jehno inta sa qaban doona marka isla socono waxa iga xusuusina hadii aad channel ku qosobtay subscribe sar hadii aad horo sartayna asxaabta la wadaag wixii aan qaladnay iyo wixii oo fikrad aan u haysan qaybta commentiga no soo dhig si aan anagana u sameeyno isbeddel iyo waxyaabihii aan soo dhignay inaan wax ka bedelno. Okay, waxaan bilaabaynaa marka lesson keen lesson 2. Waxaan u joogay qaybtan oo joogay area ugu xidhan waa noo xisaabsanayeen. Okay, waxaan rabnaa marka 3D gi sida loo sameeyay inaan barano. 3D marka sameeyaysid kan 2D oo ha 3D marka sameeyaysid oo ka duwan yahay marka qaabtay oo hore aan u sameeyayna programmadii hore. Programka waxa ugu duwan yahay programmada kale ma ahan wax hal mar 3D loo sheegayo oo 2D gi yadoo haysatid 3D ka dhigaysid ma ahan wax walba inaad bedeshid oo kaaraba ama busha baa ku sameysid. Kii hor waxa uu ahaa leedahay derbiga marka aad soo qaadatid gudaha aad joogtid programka markaa joognay programka loo yaqaano arkikad markaa joognay hal mar la soo saxay waxaa la soo saxay derbiga markiisa intuu noqonaa intuu kor u kacay thickness-kiisu heedhan laakiin kan ma jirto adaa saxay mar labaadaa saxay. Hadda 2D wuu ku diyaarsan yahay 3D ayaa u bedelaynaa. Okay, waa kana hadda okay waxaa iska bid tuuraan kuwaan ani hadda uma baani cabir cabir yaas cabiradu waaba naqaana horaan uu sameysnaan. Okay, hadda waxaa sameynaynaa 3D ka sameynaynaa 3D intaadan sameynin waxaa leedahay horta intaadan bilaabin aad push up aa soo qaadatid oo derbiga soo keysid intaadan bilaabin waxaa leedahay horta waxaa tagtaa section ka aan wax ku sawirayno oo ahaa ama view ga wax ku sawirayno too ahaa waxaan rabnaa inaan bedelno isometric aan ka dhigno hadda isometric waaye waa kana marka hadda marka 3D hadda loo bedelaa guriga ayaa la tigi sadda la bedelaa marka waa kana. Okay, 3D se loo bedelaa marka 3D waxaa loo bedelaa aad waa kana saana ugu wareeji kartaa. Okay, intaanan horta 3D gi aan busha baan sameynin waxaa rabaa qaybtan section kan intii yaal waxyaabaha ay qabanayaan waa hirsaana in ka sharxo waxa labadan waa soo aragnay eeriyadii iyo mishramantigay kala ahayeen qaybtan ku xigta waxaa waaye skillkii shaygaa soo qaadatay ama program kala soo qaadatay program kana keystay waxuu ku qabanaa shaygii inay skillkiis yar weynay kartid aa yaray kartid. Qaybtan waa orbitkii ama rotationkii aa sameynaysid geedkii in arbita garaysid orbitku waa kana sorry qaybtan rotationkii waaye qaybtan waxa udhigantaa move qaybtan waxaa waaye offsidekii qaybtan waxaa waaye bush and pull inaa shaygii derbkiisu ama dhirarkiisu wax ku dartid ama wax ka reebtid qaybtan waa bankii inaa sheegi aa ugu wareeji kartid kamerada inaa ugu horizontally vertical ugu wareeji kartid qaybtan ku xigtan waa waxaa waaye zoom aan inaa sheegi aa soo dhaweysan kartid hadda waa kana hadda waa heya kiniga lahaa hadaa daayo ayaa waa isdiina mar. Okay, tan zoom extend waaye ee lasoo ekeysay idoo loo fiirinaya axis ka meesha u jiro. Okay, intaas aan ka gudubno 3D gaa bedelayna hadda waxaa tagnay isometric ga joognaa sheygii waa kana waxaa rabnaa marka derbigeena inuu noo noqdo qolkan waxaa rabnaa qolkan inuu noo noqdo 3D dhererkiisa derbigeena inaan ka dhignaa rabnaa 3.6 inaan ka dhignaa rabnaa 3.6 markaa ka dhigno waxaa soo degaayo ceiling-kaa soo degaayo toban senti u soo degaa waxay noqonayaan marka 3.5 derbiga u saas warqaman doonaa guriga. Okay, waxaan sameynaynaa marka aniga hadda inaan kan fahna ka rabnaa marka saas u sameynaynaa kan saan maho waxaa leedahay marka waa kana waxaa leedahay push and pull sameynaya kanaa soo qaadanaya push and pull qaybtan way ku kala goosan tahay hadda ujeeda leenkaana dhexda kugu jiro leenkan waa soo kicinaya marka kor u qaaday kor u jeed meeqa waay aday hal mar kili ka siinin waa ku dhufanaya hal mara
kadib waa kor u qaaday muuskaaga dhaqaajinay bis muuskaaga markaad dhaqaajisid waa galinay 3.5 hataa aan galino 1 centi aan ka dhigno kii bahalkii steeringa aan ka dhigno okay qaybtan waa sameeyay dabeetana wajidaa derbigii kor u qaaday hal mar okay waxaa ku xigta qaybtan laba shay laba wadaa ii furan marka inaan sameeyo inaan baxo tiri cabirkii aan geliyo ama inaan cabirkii gelinno aan baxo qaybtaas la igu xiro okay waxaa soo qaadanaa kushul qaybtan waxaa sameynaa qaybtii waa soo wataa mawaad waa ijidaa mawaad wataa waxaan dhahaa leenkaana doornaa korkiis waa kana markii un kusoo qoro uu karsaanaya markuu kusoo qoro kilagaalada qaybtan haddaa rabto waa geli kartaa tiradii tiradaada garanaya gashanay 3.5 haddii isku cabir waa wixidan waa isku xiray mujidaa okay qaybtan banaan maxay tahay qaybtan banaan kale maxay tahay marka aan isla fahanno qaybahan labadan banaan waa labadii daaqad oo isku soo horjeeday waaye oo qaybtan waa ujeedaa labadan daaqad isku soo horjeeda waa qaybtan waa qaybtii albaab okay qaybtan daaqadii soo loo sameynaa marka gurigeenay meequ waa cabirkiisu kor meequ uu yahay waa uu yahay 3.4 uu yahay waxaa rabno marka daaqad inaan ka jeexno oo ah square inay noqotaa rabnaa daaqadeen 1 meter meter 20 inaan jeexnaa rabnaa meter 20 dhulka waxaa kasoo kicinaya marka koowaad hal meter 20 dhulka kasoo kici ama 1 meter dhulka kasoo kici laakiin waxaa fiican inaad tooga kor u qaadid 1 meter 20 aa karig hal meter 20 1.2 sidoo kale kanna waa soo kicinayaasan ilaan isku mid ay noqonayaan kuwan 1 meter 20 labadii waa soo kicisay mao waxaa leedahay derbigaana waxaa sameynaya markii ilaa intaas intaa keenay bosh golkiisaasi kii hadday waxuu ku ekaanay 1 meter 10 ku ek 3 meter 50 ku ekaanay kan laakiin 1 meter 10 kadib meeshii ba'aaneed waxaa ka ahay marka derbigii kale okay kan aan sameyno qabo waa kana ujeeda derbigu saaraya dhaam okay mar labaatan soo qaado waa kana derbiga okay hadda waxaa sameynaya qaybtii hoose ee derbiga kuhuseysa mar labaad waxaa sameynaa marka derbiga wixii ka koreynaya daaqadii meeqay noqonayn 1 meter 20 aan kareba 1 meter 20 labaatan tag iyagana 1.2 kadib marka waxaan sameynaa marka tii hadday kore usoo qaaday laakiin tan waxaan rabaa inaan xiro meesha qaybtan leenkaana raaca intaa xiranaa leen soo qaado qaybtan ku xiro hadday kalarka markuu kuu soo qoraa sax marka okay waa soo qaadanaya kadib waa kana sandarkaa haystaa markuu ku dhaho kaligaa leedahay kadib leenkii waa iska bixinaya marka kan waa bixinay kan waa bixinay ma bixinid okay daaqadeed aad muujida hatana marka daaqadii hadda boska daaqadu way banaan tahay marka okay marka waxaan rabaa inaan wax ka bedelaa rabaa qaybtaas saa u sameeyay marabaa inaan kan u sameeyo kan asi dhanaa wada xiraa marka saa iskula fahno kan hadda asi dhanaa ii wada xiran maaho waxaan rabaa qaybtan inaan jeexo qaybtan dhexda bis inaan daaqad ka dhigaa rabaa waxaa soo qaadanaa qaybtan aan tagaa triangle rectangle soo qaadanaa qaybtan aan ku xiraa hadda qaybtan waa ii xiran tahay maaho waxaan rabaa bush bull oo soo qaadanaa waa soo qaadanaa marka inta marka laba shay ayaa ku furan markaasaan sameysid laba shay ayaa ku furan qaybtaa rabta inaad xirtid inaad furtid markaad dooratid oo rectangle aad ku xiratid laba wadaa ku furan labada wadan ku furan midda ugu horeysa waxaa waaye thicknesska derbiga inaad gelisid oo ah 0.2 hadda 0.2 sababa ujeedaa intaa ka xirneen se marka kaas kow waaye inaad derbiga thicknesskiisa aad gelisid sidoo kale waxaa waaye tan kalena inaad qabatid soo aado waa kana markii kalarkan kuu soo qoro surface marka uu kuu soo qoro aa ku dhufanaya kadib oo kuu furaa marka qaybtan ma ii xirnay marka dhib ku jiro kay qaybtaanaan sameyna hadda intuu soo bax waxaa saqeynaa 1.2 inter
iyo 1.2 litir kadib rectangle aa ku xirnaa marka okay, hadda fiiri marka soo qaado kan geli marka 0.2 mujadad waa kan hadda hadii uu banaan yahay mujadad labada dhinac inay ku xirnaataa waajib marka kan sabab u ah sameynaysa kadib dooro waxdana kan labaadna oo surface marka doorto waa ka yahay saan ugu furay kadib lemon kiya iska xiraa marka iga xir marabo kuwaana saan iga xir okay, qaybtan waa iyagana waa sameynaya waa iska xiray marka okay. Labo wada inay ku tusiyay labadaas wada inaad fahantay inay ila tahay insha allah okay. Waxaan rabaa marka daaqadii waa sameeyey ilbaabkii aan rabaa marka ilbaabka kor haajkiis waxaan rabaa inaan ka dhigo inaan ka dhigo 2.20 okay. Kan soo qaadaasina waa kana waxaa leedahay 2.20 kadib waxaa ku xiraa kii leena ku xiraa kadib tan qaybtan awalataa waxaa ku sameynaya mushkul waatana kadib darbiyadii intuu iska bixinaya marka iska dib lagu sheegaya dan designkiisa saan waaya programmada ugu fudud oo ka mid yahay haddaa fahantid haddaa fahmina daran oo wada badan oo kaaraba haddaadan wax badan ka fahmi programkan okay. Waa sameynaya hadda waa kana ugu jeedin labadii dhinac ilbaabkii waa noo jeexan yahay meel walba waa noo jeexan tahay marka waxaan sameynaynaa haddana daaqad ayaa sameynaynaa daaqad markaa sameynaysid waxaa u baahan tahay laba shay labada shay aa u baahan tahay waxaa waaye ko waxaa ugu horeeya inaad cabirkeeda haysatid cabirkeeda hadda waa kanaa meeqay saan u tahay 1.20 sidoo kale kor meeqay u tahay 1.20 ujeeda marka waxaa soo qaadanaya labadan leen qaybtan ku dhufo leenkan soo qaado sidoo kale leenkan soo qaado waxaa leedahay koobi labadii leenaa wataa waa kuwan intaa dhigtimo waxaa leedahay rectangle aa kusoo xiraa rectangle markaa kusoo xiro hadda waxay u turjumaysaan daaqadeedu waaye kadib waxaa leeyahay offside offside kii hore waan aqaanaa laakiin waxaan rabnaa kanna isticmaal maanta saan meeqa u rabaa daaqadiida qaybta koowaad banalka 0.05 inay igu noqoto kadib waxaa soo qaadanaa qaybtan intaa ku xiranaa sorry koob inaan wada xirtaa fiican marwaad hadda offside kii sameysa marka 0.05 offside kanna 0.05 haatana marka kadib materialka ugu shubanaya waa kana color tanful waxaa tagtaa metal aluminium waatana kadib waa ku shubaya qaybtan maxaa laga rabaa inay noqoto daaqada aluminium inay ka naqataa rabaa daaqada ka duwan oo ka qurux badan waa samaysan kartaa okay. Qaybta galaaska tagay waa kanaasina galaas markiiadii kulamaa kusan qaado markiiadi kulamaa quusan inta galaas aa ku jirto marka intaan galaas ku jirto midkii kulamaa quusan qaado marka mujeedaad qaybta dhexeeftiina okay. Waxaan rabaa marka inaa guruub ka dhigo waxaa leeyahay qaybtan dooro waa kana iditag meel kubonet kadib guruub kana hadda haddaad doorto gurub ay itaa marka okay gurub ay itaa adoo ujeeda marka hadda daaqadii waxaan u dhiman daaqada inaan inta gelino marka kadib muufaa leedahay soo qaado waa kana marka daaqadii hadda waa dhex keensaday waxaan rabaa marka inaan centerka keensado waa soo wareejinaya kadib waxaa leeyahay soo qaado centerka ku xiro marka waa kana marka daaqadii ugu maanta waa ku xiray waxaanoo dhiman daaqadahan labadan daaqad daaqadan waxaa loo koobiyi doonaa qaayd daaqada kale marka
marka lesson 2 inta loo geeyay fadlan hadii aad ka heshayga video-ga subscribe noo saar wixii aad fahmi weysay qaybta commentigana loo wadaag video-gaana intaan ugu ekaado assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.